Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دخالي قاعد كحر يوتيوب شانل كي اسم راي يقفل بفيديو وان دمانت كل كنيد الكل ولا سوماليه ولكن عبد الله سلام محمد او اذن الله رمضان الكريم ولكن عبد الله سلام محمد هو ودي سومرنا سلام دين سلام غالي غالي وتين سلام ولكن مش عادي محبك بعد دمانت كل كنيد الكل اصحابي وحن كسر وين شانل كي اسم راي صحابتي شان فيديوز اي مقالده دي كل بسم الله دمانت اصحابي وحن كسر ان شانل كي سبسكرايب كريدان sidoo kalena beel fartan si aad ula socotaan videoskayga dambe ayaan soo dhigi doona kuwii hore aad u aragtaan information kore aad u access karaysaan insha allah tiraad masxaabi si aad sala mida waxaan idin ka codsanayaa inaad videoskay si share karaysaan runtii waxaa jira dad igu qaaliya oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo oo videoskay si share karaysaan sanayn sheegay yiraahdo shamar farmar laxmar todomar videoskay hore saan u sheegay insha allah tiraad ma abaalmarin ayaan ku bixi doonaa xilliga ay noqoto asxaabtaas waxaan ku xusin karaa shaka 252 oo runtii mar walba videoskay si share karaa kadibna ii sheega saaxib aad iyo aad u mahadsantahay سلام يا صاحبي وحنا كعسان فيديو اسكي لا جريسان كم انت ليرا تمت سؤال دي قطان ان شاء الله وديلا ادمو ان اما تلا اي هسان وحول بها هات ان شاء الله ديلا ادمو كمنت سكشن كا ايغو دافا ان شاء الله وديلا ادمو حنسو دي دونين سؤالين كا جوابو انتي كران كي كابين الله الكريم اصحابتي دقالي قاو فيديو اسكي ودا بيتنا كو شاقي ان وحان ادمو ودينا سؤالي سو ويديسان ان شاء الله وديلا ادمو ان انا عن فيديو انكا دياري جوابو هدا ان شاء الله وديلا ادمو ان سيدة وحانو يري runti waxaan arkay qofka sida kaliya aad wax ku bari karto ama ana maxaa lahayd wax ugu sheegi karto ama information aad ugu gudbi karto inay tahay baahidiisa ma soo ku sheego oo su'aal uu ka weydiiyo kadibna aad ugu jawaab aad ka siiso wixii aad haysay oo information ah oo ana maxaa lahayd aqoona oo su'aashaas ku saabsan een runti su'aal badan oo la soo weydiiyay ayaa jirta ilaa intaas inta mar waa mashquulsanahay mar waa xanuunsanahay sidaan ii sheegay een su'aal akhar waa maame waayo sidaan ii sheegay waxa way positive ayaan ahay COVID-19 waxyaabaha aan ku arkay oo macnaheedu maxaa lahayd cudurkaas aad kaliisan wax kamid inaad ilo shaago bato laakiin insha Allah diilaan insha Allah waan qori doonaa qarkood ee macna maxaa la video degdeg ayaan ka samayn doonaa hadii ilaahay saaxiibti qaar markaa waxaan samayn doonaa markaa su'aal isoo weydiisan su'aal waan dhex mari doonaa hadii ilaahay kuwaan u arko in aad muhiim ku yihiin ama xilligaas la joogay muhiim ka yihiin ama runtii aadka iyo aadka barnaamijyadeena aan ka hadalnay fiisooyinka wadamada reer galbeedka sida Yurub Mareykanka Canada Australia New Zealand waxaas oo dhan ee muhiimka waa insha Allah diilaan maxaa ku daydoonaa inaan markaa hore ay ka jawaabno sidoo kale su'aalaha waxaan uga jawaabi doonaa sida aan u arko inay macna maxaa lahay dad koodan u sameynayaan su'aal kale aan su'aal waxa jirta hal qof inaad u jeedo inay ku saabsan tahay oo si shakhsi qof ku weydiin su'aal kale qofa wuxuu ku weydiinayaa kala hadda kor ayaan waxa sameeyay waxa sidan sameeyay inkastoo dadka ku dhici karto laakiin waa very personal maana qof ayay qalashaan umbay ay taabanaysa su'aalaha qaar dadka dhan ay taabanayaan marka su'aalahaas general ka dadka dhan taabanayaan isku day doona marka hore inaan ka jawaabno insha Allah hadii ilaahay aan ayaga ayaan waxaan si doonaa muhiimada koowaad markaan dhexmaray video wiski su'aal aad ugu soo weydiiseen WhatsApp ka kuwaad ugu soo weydiiseen Facebook kuwaad ugu soo weydiiseen runti caa waxaan arkay su'aasha ugu muhiimsan in laga jawaabo ay tahay video degdeg laga sameeyay tahay markaan arkay dad badan oo adinkii kamid inaysan aqoonin farqiga u dhexeeya green card iyo citizenship iyo samada documents aadna aqoonin documents kale oo macnaheedu waxa wadanka Mareykanka muhiimka ah sida macnaheedu waxa lahayd social security ga green card ka iyo macnaheedu waxa lahayd dhalashada wadanka Mareykanka farqiga u dhexeeya ee dad badan isoo weydiinaya waa basic asxaabi aan hadda markaa laga hadlayo in wadamada adduunka waa ku kala duwan yihiin wax la yiraahdo deganaasho iyo dhalasho waa ku kala duwan yihiin wadamada qaar tusaale ahaan markaad aado tusaale ahaan Uganda oo kale markaad aado waxay ku siinayaan fiisa ay kugu furanayaan fiisa waa inaad calaashaan xilligii u dhacay tagtaan wadanka kugu soo dhuftaa oo deganaasho ee macnaheedu waxa mar labaad lagu soo dhuftaa markasta aad tagtaan lagu soo dhuftaa lacag maalmo jaaj kareynaa wadamada qaar ayaa saasa wadamada qaar kood sidaas ma hadaba wadamada qaar waxay ku siinayaan indefinite ayuu hal mar ku siinayaan oo deganaasho waxa kale wadanka ka shaqeysan kartaa wax waa ka baran kartaa macnaheedu waxa lahayd waad ku noolaan kartaa laakiin kama bixi kartaa waxaan indefinite waxaan maleynaa saddex laba wadan oo Yurub ay jiraan een oo indefinite dadka siiyo oo macnaheedu waxa lahayd hadii aad ku guuleysato deganaashii inaad hesho dad ku guuleysato waxay ku siinayaan een waqti aan xad lahayn ayaad ku noolaan kartaa laakiin wadanka gudihiisa kama bixi kartaa een wadamada qaar ayaa waxay ku siinayaan hal mar 10 sano kale 5 sano kale 6 sano kale hal mar ku siinayaan kadib waad cusboonaysan kartaa een wadanka Mareykanka wuxuu kamid yahay wadamada dadka siiya sanadada siiya tusaale oo kale 10 sano ay bixiyaan een ma ogyahay dadku inay ku kala duwan yihiin insha Allah hadii aad madiba ayaan fiirin doonaa laakiin dadka green card ku kale ama DV ku guuleysto kale waxaa la siiyaa 10 sano ayaa la siiyaa anuu 16 ka yanaa imid wuxuu naga dhacayaa maleynayaa 24 kamiyaa waxna caas adoo 10 sano ayaa la siinayaa een marka green card ku waa kaas waxa laga hadlayaa green card la leeyahay waa waxas green card ku waa deganaashaha wadanka Mareykanka sida marka aad Uganda tagto ay fiisa kugu dhuftaan fiisaasna aad u cusboonaysan doonto ayaa green card ku wuxuu yahay deganaashaagi oo lagu siinayaa waad ku shaqeysan kartaa waxaad ku baran kartaa in wax walba aad ku sameyn kartaa marka laga reebo waxyaabaha een ay kaaga duwan dadka citizens ka tusaale kale een mesela sikirta wax la yiraahdo een ma codayn kartaa tusaale kale een ma codayn kartaa wax waxaan maleynaa wax kaliya ay ku kala duwan yihiin dadka green card holders ka ah iyo dadka deganaashaha wadanka Mareykanka green card holders ka deganaashaha wadanka Mareykanka haysta iyo dadka haysta dhalashada wadanka Mareykanka waxay ku kala duwan yihiin kaliya waxaan maleynayaa anigu sida aan hubo
codka oo macnaha maxaa la ma codin kareysid adigu xaq malidiin aad codayso marka madaxda waddanka la dooranayo ama stateka la dooranayo ama senatoriska la dooranayo ama macnaha maxaa lahay wax kasta oo la dooranayo adigu ma codin kareysid laakiin dadka citizenska waa codin karaan marka su-aasha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo sidee lagu gaaraa ama macnaha maxaa lahay processka lagu gaaraa dhalashada waddanka maraykanka markuuse qofku yahay qof yimid sidee calashaan qofku u dhalashada ku helaa waa kala duwan yihiin waddanka maraykanka siyaabaha dhalashada lagu helo tusaale kale dadku waxay ugala duwan yihin oo kale qof ayaa waxa lagu keenaa family sponsorship qof ayaa mid shaqo ku yimaada oo macnaha maxaa la fiisooyin shaqo lagu yimaada ayaa jira sida beeraleyd oo kale dad badan ayay keenaa oo macnaha maxaa la dowladda maraykanka ayaa ugalaatay siyaabo kala duwan ayay ugunaa lakiin anigu green card-ka ayaan aqaana waddanka maraykanka markaad timaado ayagana waa baari doonaa insha allah hadii laadmo warbixintoodan waa nasii doonaa haddii aad u baahantihiin sidaan fiisayaasha u baarayo fiisayaasha waddanka maraykanka lagu yimaado haddii donald trump sanadkan laga guuleysto insha allah hadii laadmo si detail ayaan uga hadli doonaa waana fursad banaan runtii oo sida kenedo kale kenedo waxay leedahay soomaahan fiisayaal aad u fara badan waxay leeyihiin states oo dhan fiisayaal ayay leeyihiin waxaas oo dhan fiisayaal ayay leeyihin soomaa dowladda federaalka ha jirto dhammaantood way jiraan waddanka maraykanka kuwa farmerska ha jiro oo dadka beeraleyda ama beeraha tabcada oo macnaha maxaa beeraha iska leh ayaa dad keena oo hadda xitaa sidaad ogsoontihiin donald trump wuxuu soo rogay xayiraad ayuu soo rogay xayiraadaas waxay taabanaysaa dadka green card-ka raadinaya ayay taabanaysaa oo leeyahay calashaan dadka fiisayaasha waddanka maraykanka heesta macnaha maxaa lahaa ama raadin doona ee imaanaya waddanka maraykanka waa la xayiray oo green card-ka raadinaya lakiin fiisayaasha waxay kala yihiin mid green card ah oo macnaha maxaa lahay marka hore processku waxa waaye fiisaa lagu siiyey marka waddanka maraykanka markaad imaato isla markii green card ayaad helaysaa fiisayaal kale waxay yihiin markaad waddanka maraykanka imaato waa inaad shuruud kale aad fulisaa inta aadan green card aad helin waxaa la yihaha temporary ayaan yihahda tusaale kale waxaa waaye fiisayaasha ay helaan dadka beeraha ka shaqeeya o kale waxaa marka hore waa inaa an cayiman aad beeraha ka shaqeysaa oo aad beeraleyda u shaqeysaa kadib ayaa waxaa lagu siinaya green card marka dadka tooska u heli karaa green card ayuu wuxuu xanibay lixda maalmood laakiin beeraleyda iyo dadka temporariga ee shaqa ahaanta ku yimaada waddanka maraykanka kuma jiraan temporary waxaan ujeedaa temporary fiisaska waxaan ujeedaa fiise shaqo ayaad ku timid oo calashan shati shaqo ayaad haysataa wax kale calashan ma haysatid waxaa laga yaaba inaad waxbara karin shati shaqo oo bis ayaad haysataa fiisuhu waxa waaye waa fiise shaqo oo keliya beero oo keliya ayaad ka shaqeynaysaa dadka beeraleyda ayaa ugu badan shati shaqo ayaad haysataa waa shaqeysanaysaa waddankaagii haddaad dood ku noqonaysaa haddii kale waxaad ablaa garayn kartaa green card laakiin marka hore waxaa ka horeysa in cayiman inaad beeraha ka shaqeyso saas ayaan ujeedaa temporary marka waa laga reeba dadkaas temporariga beeraleyda iyo waxas waa laga reeba marka fiisayaal badan ayaa jira oo dadku sitaas usoo ablaa garaystaan beeraleydu dadka ay keenaan oo ugu badan waxnaas ayaa jira marka aan dib ugu noqda green card-ka dadka macnaha maxaa lahaye dhiifi loriga dadka ku yimaada se ku helaan citizenshipka ayaan joognaa hadda waayo asxaabta channelkan hadda ku xiran intooda badan waxa waaye dad green card ama dhiifi lori raadiya marka waxay ku helaan tusaale kale marka aad timaado oo green card-ka lagu siiyo green card-ka waxaan dhahnay waa deganaasho ma ahan dhalasho waddanka maraykanka ma coday karaysid oo macnaha maxaa lahay dadkii la dooranayay waddanka hogaaminaya marka la dooranayo donald trump hanta soola ma dooran doono oo macnaha maxaa lahay qof lama tartami doono doorasha ma dhici doonto waddanka maraykanka soo ma sugayno ma coday karaan dadka green card holdariska ah ama deganaashaha haysta ma codayn karaan markaad shan sano joogto oo aad green card-ka waa toban sano sidaan sheegnay green card-ka marka lagu siiyo markaad dv lorin ku guuleysato oo interview ku marto oo waddanka imaato waxaa lagu siinayaa toban sano oo deganaashaha tobankaa sano oo deganaashaha markaad hesho shan sano markaad dhamaysato waxaad ablaa garayn kartaa dhalashadii waddanka maraykanka oo qualify ayaad into marka shuruuddaas ayaa ku xiran dhalashada waddanka maraykanka kadib waad ablaa garaynaysaa processka ayaad maraysaa waxay ku siinaya wax la yihahdo naturalization certificate ku siinayan oo ah inaad waddanka maraykanka process usoo martay si aad dhalashadiis u harto processkaas waxa waa shan sano oo deganaashaha ayaad joogtay dhalashooyin kale waxaa la yihahdaa citizenship by birth naturalization citizenship naturalization waxa waaye waa lagu you are americanized waa lagu american ayaa lagaa dhigay waa calashaan maada ahayn waddankaa timid american ayaa lagaa dhigay qof waddanka maraykanka u dhashay ayaa lagaa dhigay ama macnaha maxaa lahay certificate waxaa ku qoran by birth ayaa ku qoran marka oo dhalasho ahaan ayaad waddanka u dhalatay oo waddanka ayaad macnaha maxaa lahay xuquuq leedahay labadaba xuquuq ayaad leedahay laakiin by birth iyo by naturalization ayay naturalization waxaa markaad deganaasho hesho ood processki marto oo aad waqti cayiman sugto kadibna ablaa garayso interviewga lagaa qaado siyaasna aad ku hesho by birthna waxa waa qofkii ku dhashay waddanka maraykanka labadaas qof ayaa macnaha maxaa lahay noqota citizenship marka citizenship waa sidaas qof marka waddanka yimaado waa inuu in cayiman joogaa kadib ayuu ablaa garay karaa oo macnaha luqadii barto oo dhaqankii barto oo macnaha maxaa lahay wax badan baaro waayo su-aalaha ayaa bixta waxay ku qotomaan wax noocaas weydiinaya marka aad calashaan in cayiman si joogta interview qaadanayso aad citizenship inaad qaadata rabtid marka asxaabay waxaan umaleynaya caawa su-aasha aan ka jawaabay inaan aada u faahfaahiyay waxa udhexeeya macnaa maxaa lahay green card iyo citizenship maxay kaliyiin dhalasho iyo deganaasho ayay kaliyiin deganaasho waa green card-ka green card-ku ma ahan dhalasho waddanka maraykanka lagu siiye ma ah asxaabtii soo weydiinaysay ma ahan wax macnaa maxaa lahay ku ogolaa inaad codayso ma ahan xuquuqdii citizenshipka oo dhan wax ku siinaya xuquuqo badan ayaad leedahay waxaad leedahay shaqo waxaad leedahay macnaha maxaa lahay inaad waxbaran karto waxaad leedahay inaad caafimaad gadan karto waxaad leedahay wax badan inaad heli karto laakiin ma codayn karaysid iyo
waxyaabo kale oo benefits badan oo dadka ay kaaga duwan yihiin citizenska wadanka Maraykanka oo iska yaryar oo wadanka gudihiisa, laakiin haddii marba green card hesho deganaashahaadiisa wadanka kula kartaa wax ka bari kartaa badifanta ayaan malaynaya. Weliba 10 sano waaye, 10 sano kadib markay kaa dhamaatana you can renew it, waad cusboonaysii kartaa. Marka asxaabay insha allah wadiilaadmo, waxaan umalaynayaa inaan su-aasha ka jawaabay, haddii aan wax ka boodboodana waad weydiin kartaan su-aalaha insha allah wadiilaadmo. Sidaan u sheegay, waxaan isku day doonaa inay sida muhiimku u yihiin ama dadka u wada saameynayaan aan usoo kala hormariyo. Aad iyo aad umahadsantihiin su-aalaha soo qora, soo weydiiya insha allah wadiilaadmo. Su-aalaha midba miday ka muhiimsan tahay ayaan kasoo hormarin doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, thank you very much. Channelka shaqadaad wadaan khayr badan ayaan rajaynayaa, caafimaad ayaan rajaynayaa. Waxaan ilmaamay laakiin asxaabta qaar oo caafimaadkayga soo weydiinaysa maadaama aan COVID-19 positive inaan ahay aan idiin sheegay, asxaabay waan fiicanahay alxamdulillah shukri bilcaalamiin. Hadda waxaan filayaaba inaan kasii caafimaadahay oo macnaha maxaa lahay sidaan isku dareemaya waan fiicanahay alxamdulillah shukri bilcaalamiin. Sunkeyga waa wataa, dhammaantiina waad mahadsantihiin inaad iisoo ducayseen. Macnaha maxaa lahayay xaaladaas yar oo aan galaynaa aad aad iyo aad iyo aad iyo aad igu muujiseen inaad macnaha maxaa lahay la jirtiin. Dhammaantii waad mahadsantihiin, khayr badan ayaan rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.